وركي يودم بي يدعى لك فلسطين أو مُجاهدين يهودة أيام كلوا وذاج يا الله في <applause> محاسب بدلي يا بمشهد إم من جامنا يا israa'iil oo duqayn xooggan weli ku wadda magaalada kasa hase ahaatee ururka xamaas ayaa soo riday diyaarad dagaal ah oo ay lahaayeen yahuudda kadib markii ay duqayn xooggan ku wadday magaalada kasa hase ahaatee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya la dhimashada iyo dhaawaca sidoo kale laba milyan oo ku nool kasa ayaa laga jartay biyihii iyo raashiinkii maxay ku nool yihiin falkhayn ayaan ku samayn doonaa fadlan nala joog oo fulow dheh beejkaani aan ku horreeya magaalada kasa <laughs> laba milyan oo falastiiniin ah ayaa ku nool waxaa la leeyahay biyola'aan iyo raashiinla'aan ayay noqday weryo ka tirsan aljaseira ayaa la weyddiiyey dadkaasi maxay ku nool yihiin hase ahaatee war ay ku farxeen ummadda muslimiinta ah ayuu bannaanka keenay waxa uu yidhi weriyahaasi ha ka welwelina muslimiinta halkan joogto ama reer falastiin horay ayay uga taxadareen ayuu yidhi dhowr iyo labaatan sano waxaa saarnayd cunuqabatayn oo ah cir iyo dhul

راشين كا ايغانا وا حسا اهاتي حالت بلا ادنما ايه او عروس ايا كاجستو جيرتو قرمدا او غو باقدي ان ليس دجيو اسلام ماركاسنا غرغار دغدغ اهل قارسيو حسا اسرائيل ايا دينين عروس او دال كاسي مصر كدي كد ماركي رير مصر اي اسكو ان اي قرقار قارسيان و كفلسطين که اي مصر آيّا و وحی صورت و بنگواری آد ايه و ايه بدن آیا ايه هاي غزة آیا ايه وحنجینی نداوین ايه ایرشین إسلام سنة إسرائيل أم يهود أيا أوهان جبتي داتكي أوضي مصر وحي يراه دين هل كي قدبا مدى في ايام كو غراعينا إسلام ركاسينا بروبا أحان أيا لوتوسي آيك آيكا غالي لهايين فلسطين أيا وحالو لفتي دور مدفع isla markaasina gawaaridii raashiinka u waday masaakiintii reer khasa ayay dib ula laabteen hanjabaad culus ayay u jeediyeen dalkaasi masar masar afka ayay qabsatay lama oga waxa ay samayn doonto sidoo kale ururka xamaas ayaa maanta waxa ay soo rideen diyaarad dagaal ah oo halkaasi duqaynaysa magaalada qasa isla markaasina dhulka ayay soo dhigeen muuqaal kooban oo ay aljaseira soo daysay ayaa la arkayey ayaga oo dhulka ku soo ridaya diyaarad duqayn xooggan ku wada shacabkaasi masaakiinta israa'iil ayaa iminka ama yuhuudda ayaa looga digayaa in shacabka aysan duqeyn laakiin israa'iil waxay wacad ku martay guri walba oo dhisan oo taagan in ay duminayso waxay u adeegsanayaan hub aad u culus hubkaasi oo la sheegay in uu marka hore gudaha galo ama dhulka uu galo dhowr mitir kadibna uu qarxo sidaasi ay ku burburiyaan daaraha dhaadheer ee ku yaalla magaalada kasa isku soo wada duub oo xaalad kacsanaan ahi ayaa laga dareemayaa dagaalada halkaasi ka socdo ra'yisal wasaaraha yuhuudda ayaa qof kasta teleefoon kula hadlaya oo gaal ah islamarkaasina waxa uu leeyahay gargaarna soo gaarsiiya garabkayna istaaga sidoo kale dawladda maraykanka ayaa diyaaradihii ugu horreeya halkaasi geeyey diyaaradahaasi hubka siday ee maraykanka ugu daqay israa'el waxaa la doonayaa in magaalada khasa ay dukum daakum ka dhigaan amaba ay kadigaan, ya, ka dhigaan xero aanan weligeed la degin taasi ayaa laga degayaa beesha caalamka ayaa kaylo afka furatay shiinaha ayaa diidan arrintaasi ruushka ayaa leh دك قصوا إن لا بد بادية دلكاس إندونيسيا أيا وح أي شقت إن أي جرجر أدريس ومجال هذا قص حسأ هاته هجامي ياشة مسلمين تا أي عبد حفر ليه مسؤول واحد لي إيران إيو دلكاس العراق أيا وح أي عرب ككل رفتن إن هجامي ياشة مسلمين تا أي عبد سنيان إسلام ركاسني أي كفر سنيان شعب كاس مسلمين تا اه الغضو قين يا مجال هذا إن أي سو اي حبك ليه كرين حسأ هاته دولت الإمارات كا أيا وح أي شقت إن لا بتن مليون أيو دقيسو laakiin labaatankaasi milyan loo soo marsiinayo qaramada midoobey hay-adda cuntada adduunka ee w f b ayaa ku baaqday in la sameeyo wadooyin ammaan ahi oo la mariyo gargaarka bini-aadinimada ee la geynayo marinka khasa taasi oo ay isticmaali karaan shaqaalaheeda iyo gargaarka ay wadaan bayaan ka soo baxay w f b ayaa lagu sheegay in ay bilaabeen howlgallo degdeg ahay oo ay doonayaan in cunto lagu gaarsiiyo in ka badan siddeetan kun oo qof oo ku nool magaalada khassa daanta galbeed kuwaasi oo haatan aan haysan adeegyada as-aasiga ah sida cuntada iyo biyaha w f b ayaa intaasi ku dartay in ay qaybiyeen cuntooyin diyaar ah taasi oo ay gaadsiiyeen ilaa toddobaatan iyosaddex kun oo qofood sida ay warbixinta ku sheegeen w f b ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda cuntoyaraynta ee ka jirta gesa iyada oo haatan ay gabaabsi yihiin